تكتا انترنت كان تام كان واحد من ثمان هيا يوم تلاتة يدقيم تي تلمان تلمان أني قاكو تلمامي أو أني قاكو تلمامي أو أني قاكو تاكوليني تلاتة يدقادو انجنير باتير كي اتاقي وردان تلحاني تران تران لحاين وتفتري أقو يان اي حوو كتاقي بوسو تبين هيا يي أدي قاكو تمجن دوني تريقي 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 توس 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 واد halka naga la socotiina xiyaarta qadarintii qiimaha mudan waa Tilmaan TV oo mar walba idin ka soo gudbino wararka ugu dambeeyay geeska Afrika gaar ahaan dalka Ethiopia wararka naga soo gaaraya dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa wuxuu sheegayaa in hoggaamiyaha jabhada ONLF Maxamed Umar Usmaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jabhada ay maanta sidii ran lagu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga gudoomiyaha ayaa sheegay isagoo kula hadlay saxaafadda garoonka Wilwal ayaa sheegay inay sii wadi doonaan shaqadooda ku saabsan xurriyadda, midaynta iyo horumarinta shacabka dawladda deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta ayaa shalay ka soo degay magaalada madaxda Ethiopia ee Addis Ababa, halkaas oo ay kula kulmeen madax ka tirsan Ethiopia, gaar ahaan wasiirka maaliyadda federaalka Ethiopia iyo wasiirka arrimaha dibadda federaalka Ethiopia. Kumanaan ruux oo ka kala yimid gobollada dalka iyo gaar ahaan magaalada Jigjiga ayaa ku soo dhaweeyay garoonka Wilwal wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha ONLF. Dad shacabkaasi oo isugu jira caruur, dhalinyaro, haween oo dhammaan intooda badan ay ku soo labisteen calanka ONLF. Calanka ONLF oo mamnuuc ka ahaa dhammaan Ethiopia, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaada socotiin, ONLF waxay ku jirtay liistiga argagixisada, waxayna dagaal ku jirtay muddo dheer oo ka badan 30 sano. Liistiga argagixisada waxaa laga saaray sanadkan horaantiisi markii xukunka Ethiopia isbedelay ee uu la wareegay Abi Ahmed, taasi oo ay jabhaduna heshiis nabadgelyo la saxiixatay dowladda Ethiopia. Waxaa waddanka ku soo noqday ciidankii ONLF oo xaruntoodu ahayd Eritrea kana dagaalamaya halkaas, iyo madaxdii oo hadda maanta ka soo degay garoonka Wilwal. Waxaa kaloo la socday wafdigan, wafdi ka socday Egad, iyo wafdi kale oo ka socday Kenya, madax ka socota Kenya ayaa ka socotay. Warbaahinta oo weydiiyey gudoomiyaha ONLF su-aalo ku saabsan dowladdan wax la wadaagtaan mase laga yaabaa inaad doorashada dambe u soo istaagtaan, ayaa wuxuu ku jawaabay sidan: wixii xuquuq ah ee uu dadkan leeyahay si fiican baanu ula wadaagi doonaa. Waxaanan doonaynaa ummadda iyadu inay hesho wixii xuquuq ah ee loo baahnaa inay helaan. Waxaan raadinaynaa si nabadgelyo ah ayaan ku raadinaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamed Cumar ONLF dareen kayagu ayaa aad iyo aad ayuu kacsan yahay, ayuu yiri, sida ay dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogaana muujinayaan ayuuna la mid yahay kayga. Farxad iyo reynreyn ayaan dareemayaa, ayuu yiri. Waxaan aad ugu faraxsanahay in walaaladeen oo muddo 30 sano ka badan deegaanka ka maqnaa ay maanta ku soo laabtaan deegaankoodii oo ay si nabadgelyo ah u joogaan. Waana arrin aad noo farxad gelinaysa, ayuu yiri madaxweyne Mustafa. Isagoo hadalkiisa sii wata, ayuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya iskaashi sameyn doonaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kala qaybsanaantii iyo tafaraaruqiin jiray wuxuu sahlay in muddo badan si aan caadi ahayn loo duleeyo oo loo dhibaateeyo dadkeenna. Waxaanan aaminsanahay in haddii is-afgarad laga gaaro jihada siyaasadeed ee soo socota, iyadoo marxalad cusub Ethiopia ay gashay, si qowmiyad ahaan ahna loo fikiro, iyo horumar iyo baraaro iyo xurriyad iyo wanaag fara badan ay shacabkeennu ay u horseedi doonto, loogana soo kaban doono dhibaatooyinkii baahsanaa ee shacabka soo gaaray muddadii 60 sano ka badnayd. Waa sida uu yiri Mustafa Cumar, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin dhayida boogihii soo gaaray jabhada ONLF. Waxyaabaha ay u qaban doonaan dowladdiisuna ay ka mid tahay in dib u dejin loo sameeyo dadkii waxyeeladu ku soo gaadhay colaadii waqtiga dheer qaadatay. Dowlad deegaanka iyo tan federaalkuba waxay isku waafaqsan yihiin in gacanqabasho iyo taageero dadkii ay dhibaatada soo gaadhay loo fidiyo. Imaatinka hoggaanka ONLF ayaa daba socday markii dhowaan ay magaalada Jigjiga gaadheen saraakiishii iyo ciidankii ONLF ee dagaalka ku jiray. Waxay dadka indhadheega siyaasaddu ay aada u soo dhaweynayaan in jabhada ONLF ay qaadatay nabad. Nabaddaasina loo baahan yahay in lagu gaadho xal waara oo dadkan laga taliyo aayahoodii.
intaas waxaan ku soo gabagabeynaa wararka naga soo gaaray boqoshadii oo maanta ku yimid wafdiga ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha jabhada ONUF magaalada Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaad warka kala socotiin waa Tilmaan TV. Waxaa warka idiin soo tabinaya anigoo ah Injineer Axmed, tafatiraha Tilmaan TV. Show tibatiyo